kulanto wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobadaan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ciidan oo ka soconaya magaalada kismaayo xarunta jubbaland iyo cabsi soo wajahday ninkii la sheegay in loo doorta madaxweynaha jubbaland eliyes bedelgabos miyaa hooygiisa ciidamadu hareereynayaan xilligan warbixin walaac xooggan oo uu muujinayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda wararkii ugu dambeeyy ayaan kuusoo gudbin doona axmed madoobe waxauu yidhi hadii lay doorto madaxweynaha jubbaland waxaana iska xaadirin doonaa fadhiga shirka madash wadatashiga qaranka dowlada somaaliya ma soo dhaweydoontaa maxaase uga barnaamija fariin hordhac ow dira hogaamiyaha jubbaland iyo waxa uga qorsheysan qorshaha dowladda iyo dagaalka lala gelay warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa admis oo warlama filaan kasoo saartay doorashada jubbaland miyay hadaba taageereen axmed madoobe ma dhexdhexaaday ka noqdeen mise warka kasoo baxay taliska admis ee soomaaliya iyo warbixinta ku wajahan doorashada jubbaland ayaan kuusoo gudbi doonaa waxaan sidoo kale eegi doonaa xubnihii shalay garab taagnaa elyesbeddel gabooso qaarkood ay soo goosteen kuna soo bireen garabka axmedmadoobe iyo sidoo kale tashkiilin xooggan oo socota xog kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa qodobka ugu dambe booliiska soomaaliya oo warlama filaana ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday magaalada kismaayo miyay tallaabo qaadayaan tallaabadaa sisi nuucay noqon doontaa afartan qodob oo muhiimka ah oo ku saabsan doorashada jubbaland arrimaha federaalka iyo waxaa uga barnaamija hogaamiyaha jubbaland ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan inala joog qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa magaalada kismaayo ee xarunta jubbaland xilli saacada kadib loo dareerayo codbixinta doorashada axmed madoobe uo kusoo baxay oo la ogyahy sidaa warbixintu sheegayso alay iyo maantaba ciidamo xooggan ayaa soo galay magaalada kismaayo e xarunta gobolka jubbada hoose ciidamadaasi waxay ka yimaadeen furumaha dagaalka qorshahooduna waxa uu ahaa in ay ku biiraan labada garab ee iska soo horjeeda ee kala sheeganaya madaxweynaha jubbaland iyo musharaxa jubbaland cabsida ugu xooggan waxay hadda ka jirtaa guriga uu degan yahay eliyes bedelgaboose oo horay dagaal uu uga dhacay darawalkiisiina lagu dilay xubno kalena ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen ciidamo isugu jira militari daraawiisha iyo sidoo kale ciidamo kale oo si gaara u tababaran oo sidoo kale loo sio xiho tababar hubna loo qeybiyo aadiidiyo gaadiid dagaalo oo lagu soo bandhiga kismaayo ayaa ku biiray ciidanka garabka axmadoobi ciidamadaas waxaalale waxay qeyb ka yihiin ciidamada hadda wada howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada kismaayo ee xarunta jubbaland sidoo kale waxaa lasoo waranayaa in xaalad bandow ay kusoo rogeen meelaha qaar oo laleeyahay ciidanka oo kaliya ayaa loo ogolayaa inay maraan xubnaha mushaiinta mucaaradka ee garabka elyas bedelka boose ninka la sheegay in loo doortay madaxweynaha jubbaland ayaa sidoo kale waxaa soo wajahay cabsi xoogan waxaana laga cabsi qabaa in weerar lagu qaado gurigiis siday muujinayaan warbixinada soo baxay sababta weerarkaasi walaaca leh ee imika looga muujinayo ayaa sidoo kale warbixinnada waxay intaasi ku darayaan in qorshuhu uu yahay sidii yacnii aisaga difaaci lahaayeen ciidamo kale oo furumaha ka soo baxay ayaa ku biiray garabka eliyes beddel gaboose lama oga xaalku sidau noqon doono marka taleefano kala duwan oo aan u dirnay elyes beddelgaboose iyo saaxiibadiisa la joogana ma aysan ka jawaabin taas ayaana ka dhigan in la fila karo beri ka maalin culaysyo waaweyn wa hagaag qodobkeena labaad axmed madoobe waxa uu yidhi haddii ay ii doorataan markii uu kudbada ka jeedinaya baarlamaanka ee beri codaynaya haddii aad ii doorataan madaxweynaha jubbaland waxaan iska xaadiri doonaa shirka <simit> madasha wada tashiga qaranka waxaana wax ka raadi doonaa xalka dowladda dhexee soomaaliya farrintaas kismaayo ayuu ka diray axmed madobe su-aashu waxay tahay marka kulankii adka suumka ku dhe maray waa adka suumka ku dhex maray axmed madoobe iyo wakiilada beesha caalamka fariintii axmed laga diwaan geliy waay ahayd ni markii loo soo jeediyey ku laabo shirka madash waan ku laabanaa irka mada laakiin doorashadan abanaa xog aan ka helna xafiiska raslwasaarhaa waay sheegaysaa in dowlada dhexea soomaaliya aysan ogolaa doonin hadii axmed uu isdoorto inuu dibugu soo laabto shirka madash oo dibuusoo fadhiisto irka madasa wadatashiga oo go-aamada masiirga wax ka gaara inaysan ogolaadooni aqoona dooni axmed doorashadiisa waa laba odob oowaaweynmara amed marka ma tabliiqayn kale ay wa ku raadi doonaa ma alkale dooni doonaa u raadi doonaa sidoo kale suaalla wed waryawed waaad hadii dowladdu ay ku aqoonsa weyso maxaa kaaga barnaami w ku jawaabay dowladda ima dooranayso ee dadka jubbaland ayaa dooranaya dawlad soomaaliya madaxweyne uma ihi ee reer jubbaland ayaa madaxweyne a wasaaradda arrimaha gudaha ishay ku haysaa arrimaha doorashada ma elyesbedel gaboosa ninka hadda lasoo dhaweeyay oo dawladda wakiilka ka ayaa la aqoonsan doonaa mise axmed isjiid jiid dheer kadib woo laysu keeni doonaa doodaha taganaya qaybka ta inkastoo lagu kala qaybsanyahay in la aqoonsado garabka elyasbedelaboo laleeyahay ralwasa waa diidan yah tm madaxwenha ka tirsan tiimkiisa ayaa doona nikaas in laaoonado in madane loo caleymasaao in sidoo kale la keeno mqdiso hia madas kasoo qaybgalo qoraaaa wa jira uamarka waa taay ikaa adimaayo kasoo tago inudib ugu laabaa waaoaadsii joog itaanabadely insa ku joogen oo hadaybadin jirtaa oo amed aladoorwli axmed marka hadii la doorto dib loo doorto waaa meeshaasi ka cadaa doona masaafurin ina jiri doonto oo lasoo masaauridoon arimaaas marka arimaha ugu waaweyn ee hadda taaganayay qeyb ka tahay dibanse ka alaydooon ka aidi doon talisa admi ninka lagu magacaabo maxamed alamin oo ah wakiilka adm e omali aba liyaadmi eomalia ayaa war ka soo saaray arintan مركي أقوه الرئيس أيونا كهل الغلاف كسياسة ذات دولة كشرة دولت ده حال سوماليا يدقال كي كده عي شدوا كل كسمائه وعيدا كأدمس اللي ليه هاي قيبي كهاي ورسحاف ذات كصوب حي تلس كأدمس أيه وحى لقشرة جاي إن تلس وآد أقوه ولا عسني هاي غلاف كقصي درية إيه أقول حياه لا وحنا صدوا كل باقي إن حالد اللقب وتشيو سحل وجه كارو حيسد الدولت ده حي جبلان صدوا كل ayaa walaac mar ka markaasi muujiyey mawqifkeeda waxaana sidoo kale sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasada soomaaliya waajibkooduna uu yahay amniga oo kaliya in la tago oo la ilaaliyo taliska ciidamada midowga africa ee soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arimaha doorashooyinka wuxuuna ku baaqay in doorashada ay noqoto mid markaasi ku dhacda jawinamada dalka oo dhanna ka dhacda waxaa kalo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mid a warbaahinta oo lagu sheegay in qeyb ka mid a ciidamadooda booliiska ee jooga magaalada xeebeedka kismaayo ay qeyb ka yihiin doorashada dowladdu ay diidantah waxaan hore u sheegnay afartan iyo saddex xubnood oo ra-iisal wasaara xukuumadda uu hogaaminaya oo wasiiro ay ku jiraan oo saraakiil ciidan ay ku jiraan in loo gudbiyey taliska admise magaalada kismaayo joog oo loo sheegay in kismaayo kusoo wajaha yihiin garoonka inay la wareegaan iyaguna ay soo dhaweeyaan warqadii si toosa waxaa loogu gacangeliya axmadoobe waa meeshay ka carootay dowlada soomaaliya marka hadalkan wuxuu kusoo aaday iyadoo jubbaland ay qoraal soo saartay ay admis iyo qaramada midoobe uga digtay in diyaaradahooda loo adeegsado arimo siyaasadeed wasaaradda amniga jubbaland ayaana ku wargelisay admis iyo qaramada midoobey inay gelayso doorasho islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo arrimaha dowladda dhexeda soomaaliya waxay wargelinaysaa hayadaha qaramada midoobey iyo unk yo admisba in doorashooyinka muhiimka ay ka socda gudaha dowlad goboleedka jubbaland sidaa daraaddeed wasaarada amniga guduhu waxay ku wargelinaysaa in diyaaradaha unk aan loo adeegsan loona adeegsan karin arimo siyaasadeed si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xasiloonida doorashooyinka ayaa lagu yihi qoraalka ka soo baxay jubbaland xaalada siyaasaeed ee dalka ayaa cairan waxaana kala tegay dowladda dhexe soomaalia iyo jubbaland jubbaland ayaana garbe xooggan ka heshay saraakiisha kenya ee jooga jubbaland iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan kuwaas oo la soo warinayo inay iminka xoogga saarayaan aragtiyaa iyo sidoo kale ajendayaal kala duwan oo loogu talagalay inay ka jawaabaan lama oga xaalku sidau noqon doono iyo xiisadaan meeshai kubiyosubadoonto waxaase suuragala go-aanada qaar ee la gaarayo inay noqon doonaan kuwa culeys kdal

eewararkeena kale arrimaha ku saabsan xubnihii shalay garabka u ahaa eliyes bedelgabose ayaa qaarkood warbaahinta la hadlay qaar musharaxiintu waxay yidhaahdeen ra-isal wasare ayaa na afgembiyey oo naga soo horjeestay innaga garabkeyna ayuu la safteen sidoo kale xubnihii guddoonka la sheegay in loo doortay ayaa iyaguna kasoo goosto soo galay ee dhinaca kismaayo gaar ahaan dhinaca axmadoobe waxayna u sheegeen in la shirqoolay lacago loo ballan qaaday la fuli waayey sidaa daraaddeed arintaasi ay tahay mid aysan aqbali doonin hadda w ka dambe a waay ka dhigantaa marka in arimahaasi ayyihiin kuwa xoogan oo la filo karo gacanka hadalkale dhinaca kale dunida ayaa isha ku haysa arimaha doorashada iyo sida wa noqon doonaan iyo meesha lagu bioubad qdob g dambe tlia ciidana boliska soomaaliyeed ayaa si adag u cambaaraya falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada kismaayo halkaas oo ay ku dhinteen sargaal saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya warqad uu ku saxiixan yahay asad cusmaan cabdulaahi asad deyaano ayaana ka soo baxday taliska ciidanka booliiska talisku waxa wadaa baaritaan dheeraad a oo ku saabsan sida dhacdadan ay u dhacdo shaqaaqadaas sargaalkaasi uo ku naf waayay waxaana sidoo kale lala tiigsan doonaa cid kasta oo ku lug yeelata sharciga booliiska soomaaliya mar kasta waxaa ka go-an sugidda nabadgelyada badbaadada bulshada soomaaliyeed falalka noocan oo kalaa in markaasi laga hortago lagamana aqbali doono cid kasta oo isku dayda inay waxyeelayso nabadda iyo amniga qaranka ayaa lagu yiri warqada uu ku saxiixnaa taliyaha ciidanka booliiska soomaalia asad cosmaan cabdulaahi asad deyaano oo kasoo baxday dowladda soomaaliya waxay kusoo kordha wararkaasi daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkana dabaan ku eegi doonaa haddii alla qadaro inala jooga ku soo hiira suldaanka t v arrinta kismaayana si gaara ayaan isha ugu hay doonnaa biidn illahi kariim fikirkiina qaybta communityga noogu soo qora nabadgeli